بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا ونعكسن دعوة ديال كسر دعوة برنامج كان يدب كهذا الغيب تنوحي إنه كجهل الدونا ما إنه كأي دونا رمها أبارها يكتها عن دولة ديجان كصومالي ذا أيه إنه يجي دونا يه أبار حيوجن أيه كل فتي جودهام بجي يجا صومالي ذا جارهان نبل وحي إنه دول استاج دونا ديجان كصومالي ذا إيه دي دي إس وأبار تأجوج حميد أي كتير تفسير اللوريه يسلم ركاسينا دولت دیگر که سومالی دایی نویجی دونا بالگرگر که یو آبار تاسی وحی که قبطی مرکل دوونیو مذاحونه دیگر که سومالی دا آهاد لی وحی و شیعی این لعاقا ای کوب حیان آبار تاسی سید و کله حالی قرار و ساقر ایه دن وحی و کش شیعی رن عجیب لهای و مرکاسی و مهمه قدیمی و ساقاتی مذاحونه وحی و نش شیعی این dad ka qaar ay ku andacoonayaan inta miisaaniyada deegaanka la cunayo ama sida baada loo cunayo ama sida musuqmaasu qaanidaade lagu cunayo inta la arkay inay san roob daayeen bal arimaasi ayaynu eegi doonaa geesta kale bal waxaynu iyadana eegi doonaa maamulkan madaxweyne Mustafe iyo maamulkii ka horeeyay oo aad moodo inuu inta badan ku soo halqabsado marka laga hadlayo arimaha markaasi wax qabadka oo uu yiraahdo wixii maamulkii hore qabtay wax ka duwan baan u qabannay ama maamulkii hore waxa simuuna qabannin hadii anagu aanan qabannin iyagu ma ina qabannin inta badan la arkay iyagoo yiraahda ayaynu bal isbarbardhig kooban ku sameeyneyna marka la feeriyo dhinaca wanaaga iyo dhinaca xumaanta waxa ay la jooga saaxiibkay Jama Gallad oo geesteedan fadhiya taariikhdu waa 22ka bisha January maamulka waran waxa la yiraahdaa aad waxa loogu xusuustaa arimaha abaaruhu markay dhaceen in maaragtay ay wax fiican ka qabteen soo dhaw een bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaamay gudahan boomada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogan ba waxaan leeyahay salaamun laahi calaykum een horta de abaartu waa masiibo iska rabaaniya si inta badan inkasta oo de maaragtay laga hortagi karo oo laga gaashaan karo oo adduunkan dib kasta oo yimaada halkiisa Alla waa maaragtay wasoo dejiyay oo wax kasta oo masiibo ah oo timaada xal bay leedahay looga gudbo abaarahan soo noqnoqonaya ma aha wax hadda bilowday ma aha deegaamada ama guud ahaanba geeska Afrika marka laga hadlayo ama bariga Afrika ba labadii sanaba abaar baa timaada labadii sanaba abaar baa timaada oo maxaan ku leeyahay tan laga qeyliya sanadkii ku xigana fatahaad baa ka dhacda oo biya dadkii intii abaaraha ka soo hadhay yaa si qaada waxa weeyaan marka taasi si guud marka loo fiiriyo waa dhibaato ka jirta bariga Afrika oo dhan oo nooca maartay maamul xumada iyo musuqa ayaa hormuud u noqonayo oo abaaraha waa laga gaashaan karaa biyaha waa la qaban karaa doog iyo caws waa la kaydin karaa hadii isbeddelka cimilada ee dunida ka jira lala jaan qaadi lahaa isbeddel badan baa la sameyn lahaa waa sida aan ugu arko sababtoo ah wax walba oo dhib ah oo jira xal buu leeyahay oo maartay looga gudbaa Nabiga Cali (saw) waa sheegay wax kasta oo maartay dhiba adduunkan ka jira xal baa loogu talagalay haduu cudur yahay daawo leeyahay hadii masiibooyinka iyo waxyaalahan uu yahay kol maxaan ku ilaahay to si uu looga gabado quraan baa lagu akhri karaa duca iyo Alla bari baa laga hoosgal wax waliba xal bay leeyihiin maxaan ku ilaahay to waxa geerida iyo gabowga mooyaan wax kasta oo kale xal bay leeyihiin oo aan labada ka ahayn marka
waxaad moodaa bani aadamka ku dhaqan geeska Afrika inaan ma aragtay in halki ay sabadi goobeynin aan ka gudbo mida deegaanka Soomaalidu meelaha dhibaatooyinka ugu badan ay ka jirto iyo ku jira in oo deeqaydaanta dadku muddadii 2 sano ahayd ugu dambeysayba waxa weeyaan way is soo taraysay hadda marka waxaad moodaa in la isla bariidsaday markii dadkii iyo dunyadiiba sagxadda soo istaageen ka maqli jirtay wasiirka maaliyadda Soomaaliya sagxaddan taagan markii sagxadda la isla soo istaageen umbaa lagu baraarugay laakiin wax kale oo maxaan ku idhaahdaayto u diyaar garow ah ama la socosho xaaladda midna lama sameeyin madaxweynu markii maal dhawayto waa kii hadlay ee ila abaar bilow ah waa 8 bilood baa la soo dhawaaqay ugu oo abaar jirtay ha hadana waa bilow la isaga wali ma oga waxaan dhalanteed buu haystaa in lagu ciyaarayo qolo mucaaradu ay ku dheereeyso buu qabaa abaar aan jirin iyo ay abuur hayaan marka de waxa weeye isaga roobka ku mar hadii qofku roobku ku haya maartay xuleeyay dadko dhan roobku soo kuma wada hayo dad badan baa hadda waxay ku dhihi ma abaarta iyo waxaan la sheegay dadku ma ayar guri iska dhistaan oo maxaan iska galaan gawaar inay gataan kayfka shitaan ayar waxa dhibo jira abaarta gaariga cad baa lagaga dhuntaa hey marka madaxweynuhu waa abaar bilow iyo sheegay maalintaas ka gudub wuxuu yiri 300 milyan baa ku bixinay abaarta oo maaragtay bilowa waxa uu sheegay abaarta dad baa siyaasadeen iyo waana la siyaasadeen kara sidoo hadalka markaas uu dhigay dima waa siyaasad ba in laga hadlo siyaasada faraysaba oo qorshe leh dujiye siyaasadeed abaarta lagu abaarta la siyaasadeeyo waa wax weyn weeye dibna waxaan laga marayaa laakiin isagu sidoo hadlaya qorshe siyaasadeed abaar bilow aan lagu garaacayaa bulayay ah inta qorshe siyaasadeed inta la dejiyo hadaan hada lagu garaacin markii dadku dhintaan baa lagu garaaci lahaa inta dadku dhimanayaan busuug yihiin miyaa hey way maamulka deegaanku abaartan shalay madaxweynuhu iyadana qoraalka uu soo qoray oo screenshotkiisa dabcan aan arkay isagoo maartay la wareejinay ha waxyaabaha uu yiri waxa mahmaa wuxuu soo qaatay madaxweynuhu ninkii dhalinyarada ahaa intii waxaraha la raaciyay yiri ma waxaraha colab arkayeen yaan anagu karaya mana dee meesha colab baa lagu qaybsanayaa mareeka colab baa markaas iska jirtay colab waxaa la dadka dayanin garanayay qaarkood oodkac baa la yidhaahdaa dadka qaar u yaqaanaan marka waxaraha oodkac arkayeen yaan anagu karaya yaani kiid amal macnaha wuxuu sheegay dadka qaar waxay leeyihiin marroob arkay miisaaniyad la cunayo ayaa daaya bal arintaa ka warran xogaa golahaaba la soo raan karaa horta dagaal farabadan baa socdaa oo baraha bulshada ka socdaa la isku eriyeenayo dalka dagaalkaasina waxa weeye madaxweynuhu safka hore uu ku jiraa sagaa maartay dagaalka soo shilay sagaa hawlgeliye ha ha waa hawlgeliye guutada boorta hey kaga darana ku ninba u dhigma keligii haa waa dagaalyahan xagga maaragtay Facebook qoraalada maaragtay qof bini aadam ah oo meelaha wax ka heli karaahay ka dagaalyahan haa waa yar yahay marka xaq buuna u leeyahay inuu isdifaaco oo maaragtay ayto marna weerar qaado marna maxaa ku yahay isdifaaco wadee wuxuu waa siyaasad weeyaan hadii laga guuleystana waa inuu isdhiibo hoggaansamo haduu ku guuleystana waa in la ilaahay caafi madaxweena guuleysatay hawsha wad muhiimadu waxa ay tahay inaan waxan naxli iyo dib iyo maaragtay to in qaabka maaragtay foosha xun inaan loo isticmaalin oo aan maaragtay nooc Soomaalidu wax walba waxay ka istaagaan dhinaca moogta yar in kaaran oo yar hadana nooc maaragtay waa in waji kale loogu sameynayo yaa jira waa run madaxweynuhu dagaalka uu ku jiro waxba ku difaacayaa khaladaad fara badan oo maamulkiisu uu leeyahay yuu ku difaacayaa doonayaa inuu ku qariyo dadna waxay leeyihiin been baad sheegaysaa wixii rabaan inay soo qufaan su'aal garan miisaaniyadda lacagta lacag ilaa 800,000 ah oo maalmo dhaweeyto waxaa jiray loogu deeqay deegaanka Soomaalida ilaa iyo hadda meel dowladdu ay wax geysay lama arko mid kale oo wasiir ku xigeen oo qolo eriyeenaysa waxa arkay xalay moogtahay isna wuxuu soo qoray waxay doonayaan bukuleeyahay lacagaha la qaybinayo ayaga xisaabsanaya lacagaha qolo Facebook ku taxay lacagii xisaabii oo dhan isu wada geeyay oo intaasina waa cash intaasina waa raashin baa la yiri binishaan gulmiya inaa kuwaas ayaa 20 kasoo dhiibay yaa deegaanka Soomaalida wuxuu soo qoray moogtahay 15 million iyaguna 20 bay soo qoreen markii waa laba arday waxa Mustafe 5 meel saaray
شنتي مليون مال سعر بحري إلا أوش اللي تومبا شيكتو أوش اللي تومبا شيكتو بحال كي يو عيسو قرين لابا تنبا كو قرين ولي وربهنتي قرى كاكو قرين وربهنتي إي بي سي باسو قرتي شنتي مال ناسار بحريني والعقد أدو مال اللهين اللي العقد شعبت كفرندوس ولي ها حوين مركب مرد أدو كو قوتي مقر أدو مرد يسي يا كو قوين يسو بايا كو كعشي marka afar laatan ka saac waxa lagu jira harbi iyo wax iska dhicin iyo qoraalka naga moosto qoraalkan halay wuxuu uga jeeday halay in odayo maagan islaam ya maxaan ku ilaahayto islaamka odaygi hore ka dhintay baa la moogtay dhowr caruurana way u dhashay dhowrka caruurta ay u dhashay ba marka deway waa weynadeen moogtay odaygi islaanta shoo inuu dumaali iyo ma aqaana de waxbuu ha miyimid meesha suuxii markii la soo toosay baa wuxuu arkay kalorad hore loogu sii diyaariyay oo markii la jarahayay bahashan aan wax laga siinin markii dambana inta uu la daboolay uu baa guriga raartisa lagu xiray moogta odaygi markuu yimid baa la soo furay kan yar isho waligiiba kaloradaan buu dhowraa waa ku yar arurti hore kamid ha odayga hore u dhalay subaxii markii waagu bariyay tiri orod oo bahash kaxay waxarihii la dareerinayay wuxuu arkay kaloradii la soo bixiyay iyo bahal gisi oo dabka saaran buu arkay ogdeen kulba uu soo wareega waxarihii ka soo dhawreeyay mahmahdo halkaas ka tii mahmah ajiib weey war waxaraha cilay dhowr goor markii la yiri maxaa waxaraha caliya weey waxaraha la arkay ayaa hagaagay weey ha midna waxa laga sheegay waxaana waa doonahay warniiqna way weelisay haye warniiqna way weelisay ha yani waxa uu war ana waa ii daba yaalay madaxweynuhu ma wuxuu cadeynaya madaxweynuhu marka wuxuu leeyahay miisaaniyadan lagu wareeray ee la leeyahay waa la cunaya dad waxa jira iyaguna aaminsan ilaahay iraadadii wax kasta oo soo gala khasnada dawladda in la cunayo oo markaba la kala goosanayo shariya khayr waxay dooni baa noqotay oo qolal dheer dheer haysto oo wixii ma waa la qoran taagan mar waligeed ba hal qabto haba ka yaabin ba inay dhahan war xitaase wax u jireen ma aheyn intina waa la kala goostay in bi taagan yihiin Mustafe iyo afar kala kala goosatay marka waa si jawaabtu ku socoto ha marka iyagu og way ku xumaynayaan yaacni isla iyagu ku xumaynaya marka waa marka culay rabada miisaaniyada roobki hadduu iimaan lahaa xitaa roob miisaaniyada la boobahay arkaya iimaanayo kuleeyahay waxaanu meel hadalka laga galo waa yaqaanaa ha marka waxa weeyaan iyaguna waa yaqaanaan meelaha ay ka qanjarufanayaan golba madaxweynaha dulqaadka ma aragtay xogaa dulqaadka ku yaro markii la qanjarufay inta badan saddexdii sano hadda ugu dambeysay waxa aad ugu celcelinayay mar walba oo meel ka khudbadeynayo inuu maamulkii hore ama su'aal la weydiiyo inuu yiraahdo maamulkii hore asaan ahaa iyo maamulkii hore sidan ahaa maamulkii horena waa saddex sano ka hor bayna ugu dambeysay oo madaxweynaha xabsiga ku jira intii kalena qaar xabsiga kula jirtay iyo qaar waliba maamulkan ka mid ah ay isugu jiraan iyo qaar diyan yaro kalon baa xidhan mooyaan intii ka meeshii joogtaa marka madaxweynihii hadda joogay madaxweyne Mustafe mar walba wuxuu yiraahdaa saas u ahaa maamulkii hore Cabdi muxuu ka raacay muxuu iska bedelay en horta waa runa madaxweyne Mustafe Maxamed Umar waa waxa ugu adag ee difaaca ugu dambeeya ee u gala weey markii god laga baxo ee mid kale laga baxo waxa uu face-ka u dooda laga gala maamulkii hore weey maamulka waxa sameeyay yeli jiray waxaana naga rabtaa muudhi markii ilaahay musuq maasuq baa jira ee lagu qayliyo ee maxaa waliba rag xog tahay ay ku qayliyaan ha rag xog tahay isla soo qaraabteen oo maxaa ku yahayto ee maxamed calaad kale hayo dhigta kale hayo ogtahay xogayii hore ee saxaafadda muxuu la taliyay hore ee la taliyay hore saxaafadda salaamaya isagii madaxweynaha labadooda waan salaamaya iyaga iska kan yaqaana kullihii marka madaxweynuhu markii dhufays laga bixiyo mid labaad laga bixiyo dhufayska ugu dambeeya ee u dabada la galo waxa weeye waa maamulkii hore wey maamulkii hore sharci khayr ba wuu lahaa inta xun buu ka soo qaataa marka dhibka jira wanaag kagama daydo wixii wanaag ay sameeyay ha inkastoo laga yaabo isagu inuu aaminsan yahay wanaag ba inuu salaahayn laakiin anaga sheegayna sharci khayr ba wuu lahaa wanaag iyo xumaan labadaba wuu lahaa sida kanba wanaag iyo xumaan uu leeyahay waa la kala badan karaa oo waa run maamulkii hore dad buu laayay dhibaato badan buu geystay dad badan buu barakiciyay waa sax weeyaan
سيد دوني بقى كنت مع ده سيستم كي حلي جاتشري وعبد محمد عمر هجان كواها نبضا ومصيبة أو سلوجا سو كبتها أي أدرت هاي يا مارك تلقى ده حلي هذا أنا ساسوي تهاي ما هين مصيبة كلية حبا كلها ما سنة madaxweyne mustaf di musuq maasuq laga sheekeyo markii dhowr geed laga soo oriyo wuxuu dhigay maamulka hore musuq maasuq buu lahaa isaga ugu musuq maasuq badnaa sida aan ahay ma isaga sheegtaan ha anaga kaanaga uu idin tusay waa run wax waan musuq maasuqna waa run waa jira musuq maasuq laakiin meel wuxuu marayaa fiican buu marayaa oo si fiican baa wax loo boobayaa oo een maaragtay qofka wax een maaragtay wakaasa laakiin kuwii hore wuxuu wuxuu ahaa een baldiyada darsan jireen anagu laakiin miyir baad darsan ha waa maaragtay labadana kuwana ba daranba haga musuq maasuqa ya dhaca iyo boobka kuwana ugu daranba kuwan wuxuu hadda ka horba salaad cali jalla wuxuu yiri waxaan ka yaabnay buu yiri xasan sheekh waxaan ka yaabnay buu yiri moogta raasan waxaan u dacwo tagnay bishan oo kooxa islaanti ku xigeenka u ahayd xogay ee wakiilkii qaramada midoobay markaasan waxaan rib buu yiri yahay islaane imankaan musuq maasuq way dalkii baabax uga dhigeen taasaa noo dhowrtay waxa jiray musuq maasuq wuxuu ma aha waa tuugo lutas bedri hey corruption ma haajir iyo corruption ku heer buu kale yahay qofka wax corruption gareynaya intuu wax soo qaato kan 10 siin kan 15 siin kan 2 siin isagana 10 baa u hari ama 20 baa u hari laakiin kuwana waxay tiribuur islaantii baan xasuusisay buuri kuwana ha corruptionistayaal ma aha waa lutas bedri buu sababtoo ah wax ay ka tagayaan ba male marka aad waxaad ku waa lutas qolada hadda marka qolada la fiiriyo waa lutariskii uu sheegay waxaan goor ahaaday salaam cali jeel uu sheegay isagana halkan aan ka salaamahayaa marka in waxa kale oo la dhihi madaxweyne dawladdi dib bay geysatay sidan bay sameysay dadkii waa la caburinayaa waa la xirxirayaa waa la dilayaa waa kana tii horena intan bay sameynaysay dil haduu yimaado waa dil xarig haduu yimaado waa xarig caburin haday timaado waa laba magac looma kala bixin karo waxaanu xawayaan buu kuleeyaa anagu waa run waa jira dadka iyaga sidan laakiin maxaa ka anaga u arkaysan buu kuleeyaa tii hore waxay sameen jirtay mid arki jirtay buu kuleeyaa anaga markan qof ama laba ama saddex xidhnaa ma la weydiin kare buu kuleeyaa baa madilkan iyo waxaan aad ka hadlaysaan muxuu yahay maanta xorba isagoon baa xurriyad uu qabo haysta حرية القول كديان كسمار ديال ومد كبل وذا مدحوين مصطفى وكو إكاد مدحوين مصطفى مدحوين مصطفى لا يا هاي مدحوين مصطفى محمد عمر بكل احترام وحويا مدحوين ديان كسمار ديال لكن سوح كالو يسو هاي استعان لا ينو مدحوين ديان كسمار ديال ما يسو ما يسو إلا يهد سفي عن سوق ما هاي استو سوطا ما دبي عليها لان كأرك لهين يدلقات كيدا يهجامين تيدا أن لغا أركوي هجاميوه حال الربا إنو أمدى وهجانك أويهي ولبدا قرب قوته laakiin mid oo caayir iyo mid oo arjaafo iyo mid oo caayo iyo mid oo canaanto ka dhigay dadkiiba iyo Facebook aan xiro dadkiiba mid oo qaniin mid oo qanjaroobto iyo mid oo laad iyo mid yiraahdo iga xira waa xariif hadana waxa soo dhanba wuxuu ku dhihi waa tii hore ka darayd buu ku dhihi anaga waxaad naga rabtaan mar waxaan dhihi laa waa sax tii hore waa ka darayd buu ka soo qaad laakiin madaxweyne xumaanta kaliya ha kaga dayanin tii hore wanaagna way lahayd markii abaarahan oo kale ay dhacaan markii mashaqadan oo kale ay jirto markii dhibkan oo kale ay jirto Cabdi Maxamed Cumar ma fadhiisan jirin isagoo wareegahayo oo maxaan ku yiraahdaa inta dhididka labada kalkilood ka tuurahaya unbaa la arki jiray oo ordahayo oo socdo oo maxaan ku yiraahdaa ayto dadka baaliya ugu tagay ha ama timir wata ama caagad biyo ah wata ama waliba deegaanka oo aan nabadgelyo ahayn yuu wuxuu sameen jiray inkastoo dad ugu sawirnaa maaratay ayto lagu tilmaami jiray waxay dooniba ha ahaato igu sawirta naftirkeeda mar baa loo baahan yahay markay baahi jirta ugu sawirta naftirkeedo naf haday ku badbaadaysaa waa loo baahan yahay waa xikmad erayga igu sawirtana Cali Xaraara keenay baa la yiri isagana halkan ka salaamayaa wiilowan maartay xaqiisa dhaxsada way marka waxa weeye waxaan leeyahay xilliga Cabdi abaar xun baa timid oo aad u dareed oo tan oo kale ahayd haddana abaartu waa joogtaa madaxweyne Mustafe inta aad abaartu joogtay Facebook isagoo ka hadlayay isagoo xafiiska madaxtooyada waraaqo markaasi lacag ku qorayeen ku gudoomayay isagoo maamulka ee sababa raashinka gudoomayay ama saxaws buu waxa ka gudoomayeen waynu arag laakiin isagoo jigjiga ka baxay oo dadkii abaartu haysay dhax tagay
oo ordaya ma inaan arag abdi laakiin waxa la arki jiray isagoo dadka dhaxordayo intuu caagadiisa dhaasado iyo gaadiidkiisa intuu dhaasado dadka ruuxu wada ku arkaba intuu biyasiyo isku soo sawiray bal ka waran labada hab ee ay labada maamulo kala maareenayaan abaaraha marka la isbarbar dhigo ilaa isaga madaxweynuhuna yiri moogtay tii hore ka dhamaan la moogtay inaga laftayna tii hore aan aadayna bal tii hore iyo tan hadda joogta habka ay labada abaarad u la kala tacaamuleen ilaa iyo hadda intaan arkayno abdi maxamed cuurba boqolkiiba boqol kaga fiicnaa dhinaca maaraynta masiibooyinka iyo la dagaalankeeda iyo badbaadada bulshada marka laga hadlahayo waxaweye dad badan ba waxay dhihi doonaan waa sidan waa kan waa keero waxaweye xaqa marka laga hadlahayo waa run ilaa iyo hadda mustafe wax samata bixin iyo badbaado ah oo aan ka aragno ma jirto oo aan ahayn isdifaac inuu dhufays galay adag uun oo uu leeyahay ma waxa colab arkaya carar iyo maxaanku ilaahdaayto miisaaniyadda roobka ku xiran iyo looma baahna dagaal xilli hadda la harjado xilli dagaal la galo ma xilli dagaal buu ku jiraa laba dagaal la waxa weeye qofku ma wada geli karo madaxweynuhu dagaal buu ku jiraa xagga facebook iyo halkaas ayuu ku jiraa sumaan garan laakiin dagaalkii kale ee samatay bixinta bulshada ahaa ilaa iyo hadda in lala dagaalamo abaarta oo waa cadaw weeye col iyo abaar wax ka daran ma jiraan oo bini aadan iyo dad iyo dunyaba way baabbaynaysaa abaartu abaartu waa waxa masiibada ugu xun ee aadamada la soo dirista weeyaan marka madaxweynuhu dagaalka facebook waxaan dhihinaa intaad joojiso ood isa saarto u soo jeeso maxaan ku idhaahdaa dadkaaga iyo dalkaaga saad u samata bixin lahayd allana wuu kaala xisaabtami doonaa waa run adduunka in waad aaminsan tahay inaan lagugula xisaabtamaynin in madaxweyne cadaalada kula xisaabtama uu kaa dambeeyana waa suuragal oo rajadeeda maana dhigin oo maxaan ku idhaahdaayto in rajada waan qabnaa haddii ilaahay kuwa maaragtaayto aan naxariis lahayn uu isugu kaa naxiixijiyey kuwa naxariis loo dadkooda iyo deegaankooda iyo ummadooda u damqada inay yimaadaan rajan ka qabnaa oo kula xisaabtama qof kasta wixii uu geystay waa rajo aan qabna weeyaan laakiin waxaan leeyahay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar dadku waa dadkaagii ama la colaytan ama maaragtay ha la colaytan aday ku taalaa ma la joogaa xilligii dagaalka galaa Facebook maya lama joogo markii roobku da'o weeyaan dadku abaarta ciideed baan nahay moogtahay deegaamada maaragtay ciidana dadku waa dad dhib badan weey dadka degan waa galgudud iyo mudug iyo qoraxay iyo doolo waa isku wada mid waay saan waay in allaala iyo inta roobku jiilaalka lagu jiro dadku waa nabad maya jiilaalka inta lagu jiro ceelka la wada cabaya carshintan waa la wada daaqayaa haduu roob daana dhifad markay ceelka ka soo dhaxdo qof midba midka u dhoobuu laabta xabad kaga dhuftaa waa la isu dili markaasaa la wada kala dakanaysan oo la kala argoosan sababta roobkii waa da'ay ninka aad markii roobku oo gaadi lahayd waxa weeyaan jiilaalka meesha ka cabahayo oo dhan yaad si ogaanaysaa iyo meesha uu joogo iyo xogta soo dhan baa si aruurinaysaa cirka markuu ilaahay roobka ka keenana waxa weeyaan yuusan kaala horumarin dabeecaddeeda sida marka waxa weeye waxay reemiyigu garteen dadkii xoolo dhaqatada ahaa reemiyiga ahaa xilliga kulaylka iyo jiilaalka lagu jiro iyo qabxanka waxa weeyaan isma taabtaan way istabantaabiyaan isma dilaan way istabantaabiyaan garbahay isqabtaan madaxweynaha marka waxaan leenahay Cabdi Maxamuud Cumar waxaan arki jirnay isagoo oo jawaan xambaarsan hal jawaan soo sawir badan gobolka city mar ay dhibaatooyin ka dhaceen waxaan filayaa inay ahayd 2015 miyaa mise 16 waxaan noocaas xilliyadaas ay ahayd oo yar maartay dhibaato ay ka jirtay isaga iyo intuu ka haystay ciidamadiisii iyo wixiisii jawaana garbaha ku wada oo dejinayo oo guri walba wax loo geynayo yaan arkaynay waa taariikh qoran oo aan cidina baabi'in karin wey dadaba marka Cabdi ma aha inaan amaanay Cabdi Maxamuud Cumar waxaan u malaynayaa isaga iyo kii ka horreeyey Daawid Maxamed Caliba iyo kii ka sii horreeyey saddexdooda baan isku sii maanu la soo dirirahay hadda waxay ku dhihi Cabdi Iley baad u shaqeyn jirtay Cabdi Iley baa kan ahaa Cabdi Iley baa sidan oo jaaba sida waa waxaan iyagu say doonaan hadhahaan laakiin haddana aniga iyo isaga waan is-ognahay iyo dad badan oo kale oo ilaahayna waanu og yahay wixii na dhex maray iyo waxyaalahaan dhaqanay haddana dagaal kasta oo na dhex maray dareenkaygu ima siinaya in aan ku xaqiro waxqabadkiisii inaan ku xaqiro marka madaxweyne Mustafe waxaan ka rabnaa Cabdi Maxamuud Cumar kaliya ha kaga dayanin
maxaan ku ilaahay tahay xumaan wanaagna kaga dayo oo beri adoo jawaan xambaarsan oo maxaan ku ilaahay tahay in gobolada isu maraya intaad kaga bilowdo in maxaan ku ilaahay tahay in faafal kaga bilowdo nagab si marto error si marto af dheer si marto daawo aad si marto mooyaal ka soo dhixtoos inta bar isu mar ومال والبا هجامية أمدات هلية أدت كيسة قدام قناة نقونا إساء لكن مركز فيسبوك دقاء الله سوف ريساته وإنه نشلبها آساته محل ليه جري دقاء المحاية بوهب الكوشرة عن رماد بلحين دقاء الشان شيد نيالي جري دقاء الله عندي لها ماذا حوينا حلقان حلقي شيد كلمة شوك حلقي إسلام حاجة شيد اللي بتشوكي دات كني أدام مسؤول وأدام مدح وينوا هري أنصع كروفوف داد كبر هرت بتبادد وذا كشقة من دي وحال نعس أنت برت الله صوته بختيا ما أنت ديانك سومالي ذا ولي ولا أنت ما نعم قال لكن لما شو ما دانت وحبا عبد الله مصلح عبد الله يتوبي متغنى ها عبد الله يوسف وير نحط كتغنى يا حكوا قلنا هدين وها مسؤولين تدولة ديانك سومالي ذا داد كدي بعثنا الله أنا يين وكشرو waxay dhameeyeen maya ninka sanan laakiin halkan maalin meelahan nilo aan isku ereeriyeenayn yaan garanaya oo muxuu ahaa adam xalay maalin tamaa dadkii meeshii isugu yimid baahan mabaadi baa lagu kala duwanaa wax kale la isma haynin isaguna wafdi madaxweyne ku xigeenka deegaanka Soomaalidu ahaa Nairobi markaa shir baan ku qabanay meeshan hotel Plaza maxalliga tii balabeed ha loo kun iyo waxa ahayd baan u marayn 15 kii miyaha waxaanu caasay 14 kii adoo xiliyadaas ahay adoo meelayogaas ahay ha de wati waxaan ku ilaahay isla burburiyay meel marka adigu ma aan wali waxaan burburinay marka waxa badan ba meelahan kaba laga furtay kaba iska furtay haddii maxaad leedahay isagana dadku daawalay abdullahi yusuf ba wa salaam ya dadku waxa way dadku dad ehelo wada dhashay wi ani abdullahi yusuf labanna waxaan nahay ehela oo wada dhashay wax dhiba ho gaar ho dadka dhaxyaalayna ma jiraan mustafe wa walaalkay abdi maxad wa walaalkay madaxweynayaasho dhan wa walaaladay dad wax dhiba ho dadkan gaar ho dhaxyaalay ma jiraan mabaadi iyo aragtida la isku diidaya war gumaysigan midna xulee ma aan gumaysigay iska si dhex joogno anaguna waxa leenahay war aan ka baxno inta la isku hayo Mustafe waxa weeye aan gumeysiga iskala joogno leeyahay anuuna waan necbahay nimanka runba fiican iyo waxa la shaqeeyay dad waayay intaas aan ku soo gabagabeeyay tan iyo kulan dambe nabadgelyo